وادي سلامي اصحابتي ذا مل بجوكتان ان وحاواي ومروي وماشا سو مضح فيقا سلام قيمة بضن ايها وذي ذي سو مرنسا ان مدى ذا كلاتات وحاواي وإذن مهد علينايا ان ما دام ومعنها قف حجرة سرطة دير سينك دير ساركوستا يكالي جرتيني استراليا يو مريكان كيو فيدلان فيدلان يمس فيدلان واي marka waxa waaye een macnaa waxaan ka wadaa asxaabteyda way badan yihiin taageerayaashayda way badan yihiin meel walba ay kala joogtaan marka waxa waaye waa idin mahad celinaya maadaama aad igaarsiiseen ee 300 wax yar iga dhiman een macnaa 290 hadda marooya marka waxaan jeclahay duu ilaahay idmi inaad sii gaarsiisin ee 300 een haajigana bal imaamada ku tuuro bal gaarsiya asigana 100ka yaa waxa waaye idinka mudnaanta iskale wax walbo aan gaaro heer walbo aan gaaro qayb weyn ay ka tihiin sababtoo haddaadan idinka ibuunbuunin aad idinkii heer sareynino iga dhigin goormeen macnaha wax naqan lahay xaajid maanta waqiira istaqwar ma jiro yaa because jacaylka idin qaba meesha isoo fariisi waxaan dhahay xataa maanta qolkay ka shidantaa macnaha laba fara ii taagan yaa marka waxa waa maadsantihiin 100% macnaha mahad gaara aan halkaa idin kaga soo diraa maadaama idin kala gurguri karin oo meelo badan aad ku nooshihiin ee waxa waaye qof walbaba qofkiisa waxa waaye wax ka dhigto anigana waxa wax iga dhigay idinka waxaan wax ku ahayna waa idinka waan arkaa commentyadiina quruxda badan sida qiimaha badan ee mar walba macnaha shaadiyo waa ku jecelnahay shaadiyo saan waaye shaadiyo kan waaye waay amaanatiin taasna waxa waaye badanaa asxaabteyda waxay dhahaan shaadiyo commentigaaga waxaa ceyb ka saliinaa tahay commentigaaga nadiif anigana markaas sii fiirsadaa le waa u bogaa macnaha waa kusii dhufanaa le late loofka marka waxa waaye waxaasna waxa waaye anigana waa idin kasbaday idinkana waa ikasbateen ka badanna waa idinka rajaynayaa boqolkiiba boqol waxa waaye aniga waa idin jeclahay sidoo waxa waaye waxa horta aadka ii jecel waxa u badan gabdhaha kaas waxay ku haystaan isgiirka iyo iskala fuuqaariska ay ku haystaan waa oga aniga yaa gabdho badan waxay dhahaan shaadi walaale waa daalne sababtoo mar walbaba saan ku fiirsanayne adiga camal macnaha xaajiga markuu dhawaaye xaajida quraacda soo diyaari camal waxaan dhahnaa oo soo diyaar soo camal marka waa wallaahi sidoo kale qalbiga waa idin ogahay qalbiga idinku hayaa cimrigiina cawgoodi ilaahay ma ka dhigo garabkiina lixaad garoor yaa ducada waa professional macnaha yaa marka waxa waaye we love you dhammaan suk af ingiriiska we love you all the people masax macalin ya marka waxa waaye marka dadka oo kor waxay dhahaan we love you wallaahi ee dhahaan ani like I love you I love you deni hore aan ku heestaa ma garateen love you yo I'm sorry yo I hate you yo I need you iyo ani waxaan rabaan iska sheegaa yaa marka waxa waaye mideeda kale waxaan idiin sheegayaa waxaa jiro barnaamij barnaamijka daraad ma fahmin waxaa laga yaabaa inaad u fahanteen macnaha inaan aniga jilaayay amba aniga aan sameynaye barnaamijkaas waa barnaamij la magac baxay amba la dhaho maades comedy marka waxa waaye barnaamijkaas maades comedy yaa lahaa waa barnaamij ka baxaya astan tv astan tv uu ka baxaya barnaamijkaas waxa waaye qof dadka leh hibada macnaha waa dadka qofka qosli siin karo qofka dadka shactareeyo kale dadka oo macnaha oo dadka qosli siiyo dadka jilaayga macnaha qofka oo dadka way kala khatarsan yihiin oo wax jili karo waxa waaye marba haddii aad qof ka qosli siin kartid macnaha meelaa kusoo bandhigtida lagu sameeyey waana astan tv marka waxa waaye barnaamijkaas aniga ma aha waxaan sameynaye ee waa wax macnaha dadka ay sameyn doonaan wadadooda un falaya ma fahanteen marka barnaamijkaas qeybaan ka ahay waxaan jeclahay amba waxaan rajaynaya inaad isoo diiwaan gelisaan wixii information buuxana waxaad ka heli kartiin emailka
ku qoran hoos amba waxa kale oo ka heli kartaan page-ka Astan TV. Information ku buuxo laga siinayaa anigana hadda waa ku sii kala dhigaa macnaha waxa waa isdiiwaan gelinaysaa sida barnaamijka Good Talent iyo kala waaye oo meel macnaha aad ku soo bandhigtid jilaanimadaada maadees comedian aan la dhaha barnaamijka waa barnaamij qosol lagu soo bandhigaa barnaamij dad leedahay macnaha jilista qof hadda qosol siin kartid macnaha yaa ilaali. Marka waxa barnaamijka qofkii ku guuleysto oo kaalin koowaad galo wuxuu ku guuleysanayaa $1,000 ama dib ugu naqdaabo kunka aan soo ma joojiya yaa camal wejiga camal waxaa marsanaa brush oo madow ah na camal waa iska dhigaano waa ka qoslisiinaa dadka hawi laakiin dad aniga sax tara badan buu iska jiraan yaa marka waa idin jeclaa ilaahay idin sharf ilaahay idin karaamay we love you I love you. Marka ilaahay idin dhaafee waxa waan wax yar hadaan soo maqlo waa idin soo ordaa waa ogtiin xanta fareeshka ka gaarsiiska marka abooyaalo la iga dhehe abaayaalo iyo abooyaalo waxaa idin sheegayaa intaasaa idin waday marka waxaa waaye in yaroo macnaha barnaamijka oo hordhac eh oo macnaha qaabka loo jilaayo aan anigu macnaha usoo sameeyey bal ila daawada oo hordhac macnaha hordhac oo barnaamijka loo sii sameeya jirto macnaha daawasho wacan wariyad weyn. Anoo ceel gaabta iska maraayo bajaaj iska dhex jiro oo macnaha mista ka fiican ma fadhiino xariif koo lacabaayo meesha iska joogo zaf hay u soo leexday mobeelka haw hayga si istaaday ninkaanay tir istiin waa inuu ordooyo isku malayaa mana la ordooyo bartiisu taagan telefoonkayga la igu xarakeyno macnaha inuu asliya camal u weestano keenan dhahay qanna madax diirane telefoonkayga ka qaata meesha naftaarsatan oo ku dhuftay big waa ordaada siigaa la kasoo jeestay waw si cajiib ah u soo gudbisay aadaana nagu qoslisay waadna ku mahadsantahay kasoo qaybgalkaaga sheekada oo aada u qosol badneedna waxaan kuu siiyey 5 dhibcood waa ku mahadsantahay kasoo qaybgalkaada wareegan waa kasoo gudubtay soo dhawaa ma leedahay hibada majaajilo iyo ka qoslinta dadka maadays comedy oo ah barnaamij lagu tartamayo qosolka iyo maada iyadoo guuleystuhuna uu helayo $1,000 fadlan haddii aad danaynayso waxaad magacaaga iyo sheeko aad adigu qortay oo qosol badan aad ku soo dirtaa maadays comedy @gmail.com waxaana codsiyada la qabanayaa 15 Sebtembar ilaa iyo 25 Sebtembar iyo anigoo degan degmada Kaaraan soo hadalka su-aal ay qorxan yahay degan maxaa lahaa taqfasha idinka orodee astaan ilaa khayr idinse idinka waa idin jecla isii budka ni wax waa naga dhudhumeeniyo horta kaamirada saa ku aama madow ma ku ahay ali igu soo hooyo jinuul camalaa qumshaa wax walba diyaar waa maana istuudin waa iska cajiibay ana waxaan rabaa wareeg inaan ku soo galo istow taqaar buu waa gaduudnaa maleenahay mise beentay baa keep going ma hana jafta iyo jabaqda la isan gidinaa magacaygana waa cabdulla yar waa aniga armaan maxamed cabdiraxmaan kana socda degmada Kaaraan magacaygu waa wraaga rooraye magacay kalen wax waaye cumar daasho taaku magacaygu waa bilaal bulshaawi oodu istumbugi masraxan joogaa maaday saaqiib ka ahay magacaygu waa maxamed abees bakari oo kasoo jeeda degmada wadajir horta magacayga moomin cabdi cali waaye waxaa laygu yaqaanaa jambalow jifaan cali magaagay ka saasaana magaagay meel dhexeeye shamane shanga awmayo muqtar
مجايجا وعلي حسين فاتح وحنا كسر على دقمنا شبيس أنا جوج بدأ أدب نسيت مجايجا وعم كده إيش سنتا وأنا جو مرسلة وين كسر سلام دقمنا وابري أنا ويت غاني مجايجا مسكين ماهن وحلي رادع عدك الضوب كجنب لذهيم وهاي يحيي واتفوا حن بقي الدقة عريولي قام ولقوا قرجر وين أبو مجايجا مسكين ماهن مجايجا وعوي محمد بن حسن جلعو مجايجا رونتو أوبرتي بحسوا يا dadkan guuxay ay ka saaran waa ejeedin sadam kiyo way waxaan ka socdaa degmada dharkeenley horta ugu hore magacii waa xasan axmed abdi aad u taqaan xasafala waa abdulqadir oo yahay macallin salaad cali oo ku magac dheer dadir oo yahay degan degmada holwadaag in magacigin wax way xasan kamaal inta i taqaano magacigu waa quraash xuseen waxaan ka socdaa degmada wadajir bum labada dhagax la isku dhufto mid baa jawaab magacigu waa hana ismaan cali magacigu waa maxamed abdullahi axmed degmadana haa waa warta nabada waa wiilkiina walaalkiina Cali Waaji ma anfaxay madarsum oo idinkii ma degmada kaaraan oo xeerna ka ah maadis kumadi maadis iyo muqdisho in isku helay duciya habartoona karim dad badan ay malaydo in gaas qabo gaas iska daay macallin naftaxta ma qabo tahay barnaamijka sidaad u aragteen ba waxa waaye aad uga bogateen macnaa maanta wariyeyna waa ahay ayay isoo dhawaanin aad ugu bogoteenba marka waxa waaye saas u dhaca barnaamijka yaa laga buuxinin isdiiwaan gelinta maadaama macnaha ay socoto hadii laga buuxsan magu adey ku taala maadaama $1000 meesha ay taalo laa ma leeg dhig karaa najib yaa $1000 meesha taalo marka waxa waaye cidi ku guuleysta abaal marin u leh marka waa mahadsantihiin soo dhawaada waa idin jecelnahay qeyr badanna idin rajina barnaamijka hadde saasa aan u soo fadhiistay ee Mr. Wari ku karna shaadi sharaf oo idin soo gudbinaysay barnaamijkaasi tii mideeda kale waxa waaye imaamada nagu sii tuuro bal 300 kun nagaarsiya waana mahadsantihiin qeyr badanna idin rajina mideeda kale waxa idin sheegaya in Instagram-kayga saxda ah oo aniga aan isticmaalo waxa uu ku qoran yahay hoos ku soo qoraya waa ka saar daawasho wacan bye bye nini